هبين مدي حلا يا هيد وحى مجالد هرجيسة جارها إن الدقمدة محمد موجي لقف راي مهرد عصبة لقوم قعد راي خيرات بزنس سنتر أوكا كوبن قيبة كل دوين حلا بورس كريه سريع نواح مدي حلا عن عصبة خيرات بزنس سنتر أي وحى وفاء فهين كبيحي قيبة هكل دوين عن كوبن تهاي يسيد أكل يا ذي جدا يبرش دو هاي صو حديقان وحكيرة تابتو تاريخ دن مهرد عن خيرات بزنس سنتر أو كوبن meheradda nimaaha markii koowaad ee aanu furno waxay xaafadda marankeysan ka furan tahay muddo ka badan shan sano laakiinse imaka dibu ballaarin iyo diba habeyn aada u ballaaran baanuku samaynay waxaana rajeynaynaa inshaa allah inay qayb weyn ka qaadan doonto baahiyihii aasaasiga ahaaye xaafadda n dhammaan macaamiisheedii hore iyo kuwa cusubna waxan leenahay soo dhowaada qalbi furan io qiimo macquula meheraddu waxay ka kooban tahay in ka badan shan qaybood qaybta koowaad oo ah stethonarigii oo ay weheliyaen kutubtii diinigahayd iyo daabacaadii qaybta labaad oo ah electronikskii qaybta saddexaad oo iyana noqonaysaa kosmeticskii iyo qaybta saddexaad oo ah agabkii qurxinta guryaha iyo xafladaha waxa kale oo aan iyana meesha ka maqnayn carwadii dharka iyo kabaha ilaahay kasakow waxaan mar labaad aada u mahad celinayaa حاج سلابان مع المرسل محمد و سببها إن مهردن بلارن كهنا قاد حافظة دن كودة يقونا <applause> وحال كاسي هذا الكيس كده بقاتي قار كمي دا مرتي شرفتي كسو قيب غشي حركة شريد دا مهردن وحاد كي مكتبه دا الفري قيبت مكتبه دا كوحر ناوان ها لما دا كوين ستيت وكي مراح سيهد هاي دي هو حيس كاها لابا كرتون لابا مرفش كاسو هس كوابنان يلا بكتابر بكوسي مني maantana waa taa waxawey maasha allah waxawe meherddii labaad maraysa waxa weeyan waa fadlo min allah weeyaan ewaxaa kaloo halkan ta uga mahad celinayaa mulkiilaha waxa weeyaan sheekh suleymaan runtii waynu u baahnayn maktabadda imikaoo kale dee waxa weeyaan xaafado intaa leegbeenoo waxa weeyaan wixii immika suuqa loo dooninayay xaafaduhu xaafad weliba waxa weeyan halkii degintii ayay suuqooda ka samaystaa waxa iyadana aada ugu faraxsanahay meheraddeennan marka al khayraat oo ahayd markii hore meherad ku caanaa a markaa qalabka tacliinta agabtguudahaan agab atacliinta iibin jirtay oo kow ka tahay qeybta shareecadu oo lagu soo koriyey makane qeybo aad yo aad u muhiima sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay yuusuf kaysa cabdilaahi xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucarid kahe wcid waxaana uu ganacsatada somalilan gaar ahaana ganacsadaha hirgeliyey meheradani uu ku bogaadiyey dadaalka uu sameeyey oo runtii maalgeliyay meheraddan waanu ogtiinoo muwaadiniinteennu iyagoon garab ka haysan xukuumadda markaa jirta ayaa ay tacab geliyaan waddankooda iyo dhaqaale insha allahu xukuumaddii garab gelileydna woy iman doontaa hadduu ilaahay idhaahdo aada iyo aad baan ugumahadnaqaynaa muwaadiniinta jamhuuriyadda somalilan meel kastoy joogaan markii dalka aynu soo gallay de waaba baa ka taagnaa magaalooyinka maantana waxa sidaa u ballaariyey waxa weeye waa muwaadiniinta markaa xaaji sulaymaan waxaan leenahay nilaahay ha barakeeyo meheradda qoradeyda mucaaradka imminka aad wax looga aqbalaayee xukuumadaha waxba lagama aqbale waxaan rajeynayaa in ilaahay subxaanah watacaalaa n uu ay noqon doonto meel lagu soo hirto ay noqon doonto hadduu ilaha idhaahdo islamarkaana ay ballaaran doonto sidoo kale waxaan umahadnaqayaa sakariye barkhad waxaa la yidhi haddii ilaahay xoola ku siinayo ubadkiisu ku siiya sakariye isagoo yar baan bartay nin yaro anugu waxaan ku bartay qaybta suugaanta nin ay suugaantiisiiyo kala weyn tahay iyo da-diisu buu ahaa ugu dambayntii waxaa halkaa si abaalmarine lagu guddoonsiiyey مرت الشرف كسو قيب كشي حركة شريدة دا مهارات دنيع خيرات بيسني سنتر عبد الجبار محمد حسين وركة تلفيشن كامم هرجيسة